waxaa jira fariimo been ah oo dadka aada loogu fidiyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba nooc oo midu ay laba tahay. Nooca koowaad aan rabaa inaan ka hadlo waa fariimo badan oo qoraal idinku soo gaaraya oo laleeyahay waxa haddaad akhrida waxaasaad heli, aadkuus haddaa akhrida waxaasaad heli, qurwalle intaa haddaa akhrida waxaasaad heli, dikri haddaa akhrida waxaasaad heli, muddiintaa le gudaheed baad waxaad ku arki. Haddaad samayn weyday fariintan fidi, haddaad fidin weyday dhibkaasaa kugu dhici oo ballanqaadi oo sidaasoo badan oo beena. Arrimahaasi shaki badan waxaa laga qabaa inay ka dambeeyaan dad aan muslin ahayn. Nuxurka iyo ujeeddaduna diinta dadka in laga shaki geliyo ay tahay. Laba arrimoodba marka waa muhim inaad ku baraarugto. Marka koowaad, waxaan la sheegaya waad heliyo kugu dhici laleeyahay waxba kama jiro, aayadna ma sheegin, xadiid nabi oo suganna ma sheegin. Waa been ay dadku sheegeen, waa been la allifay oon sal iyo raatoona lahayn. Saa darat ballanqaadyadani diinta ka mid maaha. sax aad kursi in la akhriyo fadli bay leeyahay tusaale ahaan, laakiin haddaad akhri weyday waxaasaa kugu dhicay, iyo haddaad akhrinta akhriday muddo intaa la eg baad wax ku helido been wey. Qodobka labaad ee ku baraarugta ay tahay waa xumaanta ka dambaysa. Haddii maanta ballanqaadka aada rumaysood arki weydo, mid labaadaad arki weydo, mid saddexaad arki weydo, mid shanaad arki weydo, mid tobnaad arki weydo, marka dambe waxaa iman diinta waxaanu ballanqaadaysa wada beentaa maxayta. Diintabaada ka shakida wey waxaa labaad imanaya. Waana yoolka laga shakisan yahay hay-ada iyo shakhsiyaad iyo dad badanoo waxaa ka shaqaynaya inay hiigsanayaan. Haddaba si khaldanyaa lagu raran. Arrinta labaad ee fariinta labaad ee aan rabo inaan baraarujiyo waxaa weeye, maalmahan qof codkiisu aada isugu egyahay, isshabaho baa wuxuu soo diraa fariimo xambaarsan xadiid nabi sal salam, laakiin beena aan laba fariimood ka soo qaato. Waxaa laga yaabaa inaad ila aragteen aada iyadoo laysugu dirayo fariin oranaysa nabi maxamed baari sal salam afar jirkay ku jiradaan, afar jirkay duniyaan, afar risiqay reebaan, afar risiqay furaan, afar wejigay nuuriyaan, afar wejigay nuurka iska qaadaan. Taas waa been nabi maxamed ma dhihin sal salam. Waa dardaarano dhakhaatiir bixiyeen, ibnulqayimna zaad almacaadka aakhirkiisa ku sheegay, qaarkoodna niman dhakhaatiir oo griigii hore jalin yos iyo rag lamid ah bixiyo muslim bahayn. Taas nabiga yidhi waa been, waxba kama jiro. Isla fariintaa waxaa ku duuban in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi zaytuunku saliidda zaytuunku toddobaatan cudur bay dawa ka tahay. Waa been nabigu ma dhihin sal salam. Waxaa ka mid ah aadaanka hala aamuso waxay aan la akhriyin. Nabi maxamed wuxuu yidhi haddaad aadaanka oo socda wax akhrido, shahaada sakaraadka markuu qabto tawxiidka haleeli maysid. Iyana waa been waxba kama jirin. Waxaad baa hadli jiray saxaabada hadli jiray oo sheekaysan jiray aadaanka oo socda, sida muwatau maalik laga wariyay cumar markuu khudbeynaya fuulo minbarka salaada la joojin jiray, inta la aadaamayana waa la sheekaysan jiray. Saasay saxaabadu ahaan jiray. Marka iyana waa been nabigu ma dhihin. Waxaa ka mid ahoo fariinta uu xambaarsan yahay rumaanka iniinihii iniintiisa iyo midhihiisa mid kastaba biyaha ku jira jannay ka yimaadeen ama biyo jannaa ku jira. Waa been nabi maxamed ma dhihin sal salam. Fariintaa dhan laba eray baa runka ah. Nabigu wuxuu yidhi balliquu canii walow aaya, iyo nabigu wuxuu yidhi xabatu sawdaa shifaau min kulli daa. Inta kale waa been nabigu ma dhihin sal salam. Fariinta labaad ee tusaale kusoo qaadanaya kale waxaa weeye, codcodkaa shabaha ninkaana weyd yaa wuxuu warinayaa fariin ku bilaabanaysa wallaahi wabillaahi watallaahi, haddaad dhegaysata wuu ku saameynayaa, qalbigaa waxuu ka bedelayaa. Yuruusan fi lxub, intaa dhaarta ah muxuu ku dhaartay been buu soo wadaa. Wuxuu leeyahay nabiga iyo cumar iyo abuubakar iyo abuudar baa meel isugu yimid. Nabigu abuubakar buu weydiiyeyo maxaad jeceshahay buu yihi, adduunyada saddexaanu jeclahay buu yihi. Cumar buu weydiiyeyo saddexaanu jeclahay buu yihi. Abuudar buu weydiiyeyo saddexaanu jeclahayo jirre iyo cudur yaa ka mid a. kadib nabigaa la weydiiyo adduunyada saddex baan u jeclahayo atiibu wanisaaw wasalaatu buu yidhi buu leh. Intan dambe oo weli wax khaldani ku jiraa ka jirta tan nabigu calayhi salaam way jirtaa xubin.